duufaano ku dhuftay xeebaha Soomaaliland ayaa sababay in adeega internetka guud ahaan uu ka go'o Soomaaliland. Wararka ka imaanaya deegaanada Soomaaliland ayaa ku waramaya in adeega internetka uu ka go'an yahay Soomaaliland. Qadka internetka ayaa waxa uu go'ay habeenkii Sabtiga, waxaana saaka aan shaqeynin xafiisyo ganacsi sidoo kale kuwa dawladdu ay leedahay ee internetka, kuwa oo adeegyada muhiimka internetka bulshada loogu hayay qayb ka ahaa. Inkastoo weli Soomaaliland aysan arrintan ka hadlin, balse adeega internetka oo fiilooyinka ugu badan xagga internetka ay kaga yimaadaan Soomaaliland dhinaca Jabuuti waxaa saameyn ku yeeshay roob duufaano watay oo deegaanada Soomaaliland maalmihii lasoo dhaafay ka daayay. Xeebaha Saylac iyo Berbera ayaa ka mid ah meelaha hadda saameynta ugu badan ay ka jirto adeega internetka marka hore uu ka go'ay, maadaama xeebahaasi duufaantu ay ku dhufatay. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay roobabka duufaanada wata ee ku dhuftay deegaano dhaca Soomaaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwa uu khasaare kala duwan ka soo gaaray dad shacab ah, iyadoona dhinaca kale adeegyada muhiimka bulshadu waa sida internetka hadda Soomaaliland guud ahaan uu ka jaran yahay.